دالك قوشي سواداني دالك قوشي سواداني دالي ما يو بدلي دالك قوشي سواداني دالك قوشي سواداني دالك قوشي سواداني دالي ما يو بدلي دالك قوشي سواداني دالك قوشي سواداني دالك قوشي سواداني دالي ما يو بدلي دالك قوشي سواداني واداني واداني sida dareenka dadka reer Puntland oo dhan buu faraxsan yahay waxaan ku faraxsanahay in maanta 3:00 ama 4:00 sano kadib codayn ay dhacday aad ba runtii ilaahay uga mahadcelinayna sida degan iyo amniga ay ku dhacday dhamaan bulshada reer Puntland waan u hambalyeynaya dawladda iyo gudiga Tipec oo runtii shaqadan fududeeyay iyo dadkii naga caawiyay oo deeqbixiyashaha waa maalin taariikhi ah dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh anagana taariikh noo leh ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday wax diida ma arkay natiijo oo gala doorasho doorasho markaa galaysid waa inaad aqbashaa wax walba marka madaxweynaha maanta ka hor ma codaysay doorasho noocan oo qof iyo calan ka qayb maayo markaan ay ugu horreysay wiil yar baa markii la sheegsheegi jiray waligaa ma islaahay madaxweynaha waxaan ka badnaan ka dhici karaa weligii waa ku taamin jiray inay dhacdo laakiin maanta xaqiiqdo ururkeena gulbu ka filaya haddii muddo xileedkaaga ka harsanayd hirgeli weydo in doorashooyinka lagu soo doorto muddo kursi dibadda ka badda hirgelin weynta oo hirgelisa insha Allah ma dhici weynaysa ilaahay idinkiisa ma doorto dastuurku ma ogola arintaas dadweyne badan baa xadsanayaan in madaxweynaha lagu soo doorto qof taas dastuurka lagu diiray sunnad ma ka shaqeynaysa dadweyne u taala.